kulanti wanaagsan halkana waa Grad TV qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dawladda UK oo dhabarka ka toogatay Soomaaliland ugana baxday ballan qaadiyo muhiim ah oo hore ugu sameysay madaxweyne Muuse Biixi oo baajiyay safar uu ku tagi lahaa Ingiriiska siyaasiyiinta ugu awoodda badan Puntland oo dhabar jabiyay qorshaha Saciid Cabdullaahi Dani ee goon isku taaga si toos ah ula saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana digay xariis madaxweynaha Puntland ay sheegeen inuu la damacsan yahay shacabka maamulkaas dawladda Soomaaliya war ka soo saartay qaraaxyo iyo weerar la sheegay inay ku wajahan yihiin qaar ka mid ah wasaaradaha dawladda iyo ciidamada amniga caasimadda oo heegan buuxa la geliyay midowga Afrika oo diyaariyay ciidamo cusub oo amniga kala wareegaya admis hadaba maxay ciidamadan uga duwan yihiin howlgalkii hore miyuu soo burburay qorshihii dawladdu ay kula wareegaysay amniga guud ee dalka dagaal qasaare geystay oo ka dhacay madaxtooyada dawlad goboleed Kirishabeelle iyo siyaasiyiinta maamulka Cali Guudlaagu oo hoggaamiyo oo qeyradhan ka soo saaray xaaladda maamulkaasi qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii boona hadii laga helo marka leh kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa si aad shugoreen daawada waxaan ku xasuusinayaa hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka la dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilowne ogeysiis muhiim ah madonaysa barashada quraanka kariimka oo gaar ah dumarka iyo caruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta quraanka kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka haddaba daawadayaal isqoristu way socotaa waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama wac whatsappka ee imoga dawladda ingiriiska ayaa ballanqaadiyay waaweyn oo muhiim ah hore ula gashay waxa uga baxday maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliland Muuse Biixi uu hoggaamiyo waxaana ballanqaadiyadan ay ahaayeen kuwa si weyn ugu taamaysay inay mar dhalaan xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaamiyo ee fadhigooda Hargeysa uu yahay waxa ballanqaadiyadan ka mid ahaa in hadii Soomaaliland ay ku guuleysato in aqoonsi ay ka hesho dawladda Ethiopia dawladda UK dhankeeda ay noqon doonto waddanka ugu horeeya ee wadamada caalamka ee ku soo xigsan doona dawladda fadhigeedu yahay Addis Ababa kadib markuu dhacay heshiiska Abiy Ahmed iyo Muuse Biixi ayuuna ballanqaadkan soo baxay waxaana loo sameeyay xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo tagay caasimadda dalka Ingiriiska hadda UK ayaa bedeshay qorshihii hore waxaana gabi ahaanba ay burburisay ballanqaadyadaas ay u sameysay sidoo kale waxa meesha ay ka saartay dhaqaale ay ka sugeysay xukuumadda madaxweyne Biixi in ay ugu deeqdo UK waxa dawladda Ingiriisku ay xoojisay xiriirka kala dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo qaaday tilaabooyin sare u qaadaya wada shaqeynta labada dawladood meeshana ka saaraya in la safashada Soomaaliland UK u horseedo khilaaf siyaasadeed inuu ka dhex qarxay iyaga iyo filaa Soomaaliya dawladda Britain oo arintaas dardar gelinaysa ayaa qaaday tilaabooyin wax ku ool ah oo Soomaaliya iyo shacabkeeda faa'iido u leh waxaana dawladda UK si buuxda ay uga cafisay hadda deymihii taariikhiga ahaa ee ku lahayd Soomaaliya iyadoo dhameystirtay hindisaha dalalka saboolka looga cafinayo deymaha Soomaaliya tilaabadan oo looga gol leeyahay in Soomaaliya ay ka caawiso galaangalka ay u yeelanayso hay'adaha maaliyadda dunida si ay u soo jiidato maalgashiyada caalamiga ah ayuu ka sheegtay inay qayb ka noqonayso wadamada horseedku ah ee Soomaaliya ka taageeraya in dhammaan deynta lagu leeyahay oo dhan meesha ay ka baxdo ku xigeenka safiirka UK ayaa arintan shaaca ka qaaday kadib kulan Muqdisho uu kula yeeshay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya maanta waxaanu xaqiijiyay wasiirka maaliyadda Biixi UK in boqolkiiba boqol ay cafisay deyntii Soomaaliya ay ku lahayd ayaa lagu yiri qoraal kooban oo danjiruhu uu ku faafiyay barta egas ay ku leedahay safaaradda UK ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa dhankiisa wax uu ka mahadceliyay talaabadan ay qaaday dawladda UK oo uu sheegay inay sare u qaadayso xiriirka u dhexeeya dawladda dhexe iyo dawladda Ingiriiska waxaa jira dhankooda dawlado badan oo caalamka kuwaas oo Soomaaliya ka taageeraya in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay inkastoo dhaqaalaha ugu badnaa Soomaaliya IMF ay ka cafisay lacagtaas oo gaaraysay 4.5 bilyan oo dollar lacaga aan badnayn oo wadamo kooban ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa hadda ku haray waxaana dawladdu dadaal ay gelinaysaa sidii dawladahaas loogu qancin lahaa in deynta Soomaaliya ay ka wada cafiyaan si wadanku u helo maalgashiyo taageero dhaqaale iyo sidoo kale si looga faa'iideeyo kheyraadka dalkeena oo ah mid dhan welina aan laga faa'iideysan kadib markii deynta laga cafiyay Soomaaliya waxaa fursad weyn u heshay
in ay ku dheerato soo saarista shidaalka iyo qeyraadka kale ee dalka waxaana hadda ay wada qorshaha lagu soo saari lahaa iyada oo dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Saudiga loolan ay ugu jiraan sida ay ula wareegi lahaayeen ka faa'iideynta qeyraadka dalkeena tilabada UK ee qaaday waxa si weyn uga carooday madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxana soo baxayeen u joojiyay safar uu ku tagi lahaa dalka Ingiriiska halkaas oo ugu safri lahaa sababo la xariira taageero dhaqaale oo maamulkiisu u raadinayo maadaama dhaqaal aan xun ay haysto maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa waxa ku dhagan maamulka madaxweynaha Biixi ganacsatada gobolada Waqooyi oo haysta lacag fara badan oo lagu galay dagaalkaas si qaatumo militaryga Soomaaliland ay kula galeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soole ugu dambeyn lagu jibiyay ciidamada Soomaaliland goocado ah saldhig ugu weynaa ay lahaayeen hub gaadiid badan iyo maxabiis saraakiil iyo talyaal ciidan ay ku jiraan looga qabtay hadda waxa dhawaanay dalbadaan ganacsatadaas in dhaqaalahooda la siiyo waxa maamulka madaxweyne Biixi uu ka cabanaya in wax dhaqaale aysan haysan sidoo kale ay isku diyaarinayaan dagaal kale oo ay la galeen SSC qaatumo si ay ula soo laabteen magaalada Laascanood oo Muuse Biixi hadafyadiisa ugu waaweyn ay ka mid tahay in kor inta doorashadu aysan qabsoomin bisha November ee sanadan 2024ka Laascanood gacanta maamulkiisa lagu soo celiyo si kastaba waxa isha lagu wadahayaa halka uu ku dambeyn doono xiriirka UK iyo Soomaaliland oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay aaminsaneed inay ka mid tahay dowladaha ugu dhow ee ictiraafka Soomaaliland ay keli karto hadii dowladda Ethiopia ay ku dhirato inay fulisay heshiiska Biixi la gashay ahaa in 20 kilometir ee biyaha Soomaali uga saxiixay dhankeeda ugu beddesho maamulka Soomaaliland aqoonsi iyo ictiraaf si dunida kale ay ugu la suuq tagto qaybi hore warka Gratif ay daawanaysan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu awooda badan Puntland ayaa ka soo horjeestay qorshaha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo ku sheegay in uu xiriirka ugu jiray dawladda federaalka Soomaaliya una dhaqmi doono sidii dawlad madax banaan waxaana si cad ay ula safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay inuu yahay haliyay xilligan u soo baxay Soomaaliya oo ku hawlan sidii dalku horumar baaxad leh u gaari lahaa shacabka Soomaaliyeedna uga bixilahaayeen burburka iyo dawlad la'aanta muddo dheer soo jiitamaysay xubnaha sida weyn u weeraray Saciid Cabdullaahi Dani ee taageeray qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka intaba waxaa ka mid ah qaar ka mid ah musharaxiinta kula loolamay Saciid Cabdullaahi Dani doorashadii ugu dambeysay ee afduubka ahayd ee garow ka dhacday albaabada xubnaha uu ka xirtay ayayna u badan yihiin qoraal dheer oo uu ka qoray siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirka Puntland iyo dawladda federaalka iyo sidoo kale tilaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dr. Saciid Ciise Maxamuud oo u tartamay hoggaaminta dowlad goboleedka Puntland ayuu nuqul ka mid ah waxa uu ku yiri madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku xigeenkiisa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal qiimo badan waxay geliyeen waqtiga yar ee mudaxiladkooda inay fuliyaan fikrado ay waxtarka sharci ahaantooda ummadda mustaqbal dhow iyo mid dheerba ay u aayi doonto hoggaamiyashaas waxa awooda ugu dambeysa ee madaxtinimada marka ay ka tagaan ay leeyihiin hadaf ah in shacabka Soomaaliyeed dowlad waarta iyo nidaam siyaasadeed oo sal fadhiya la helo waana mid hadda dagaalka ugu jiraan ayuu ku yiri qoraalkiisa waxa intaas uu ku sii daray madaxdii dalkan horay u soo xukuntay oo diidan dadaalada mira dalka ah ee xilligan socday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadaan ayaa waxa qiimo liita ay u horseedayaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo doonaya in siyaasadda waddanku ay soo noqon mid sal fadhisa bulshaduna aysan helin doorkooda siyaasadeed oo had iyo jeer ay noqdaan kuwo ku daba fayla siyaasiyiinta danleyda ah mas'uul kasta ee xilka hoggaamineed qabta marin habaabin iyo sidoo kale lama waayo inuu la kulmo dhibaatooyin dhinaca mucaaradka uga yimaada hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaareysu waxay qaateen wada toosan taasi oo ah in la dhameystiro dastuurka dalka lana dejiyo sharciyo muhiim u ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si bulshadu ay u helaan matalad dhab ah iyo in waddanku uu noqdo mid ka soo kabta burburka muddada dheer waxa weerar uu ku qaaday qoraalkiisana si weyn ugu dhaleeceeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo ku tilmaamay in tilaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo qar iska tuurnimo ah isla markaana iska horkaan ka dhaxbuuri kara deegaanada dowlad goboleedka Puntland maadaama shacabku aysan iyagu taageersanayn qorshaha Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu soo jeediyay in badan laga fiirsado tilaabooyinka siyaasadeed ee qaadayaan maamul goboleedyadu
qasabna ay tahay in ay qaataan qorshaha dawladda federaalka Soomaaliya u dejiso hagitaanka siyaasada. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweyne Saciid Cabdulla Hadeen oo si weyn uga cariisan meel marinta 4 Octoobar ee ugu horeysa dastuurka dalka oo ku dhawaaqay in maamulkiisu xiriirka u jaray dawladda dhexe ayan u dhaqmi doonaan sidii dawladda madax banaan Soomaaliya. Intaas kadib waxa Hadeen uu bilaabay in xiriir uu la xirto wadamo shisheeye oo ay ka mid tahay dawladda Ethiopia oo cadaw ku ah Soomaaliya, cadaysatayna duulaankeeda madax banaanadii midnimada ummada Soomaaliyeed. Sidoo kale Hadeen ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in uu xiriir la sameeyo dawladda Imaaraadka Carabta oo hadda isii kala dhamaanayaan dawladda dhexe. Xiriirkooduna hoos u dhacay kadib markii Imaaraadku uu joojiyay dhaqaale uu ku taageeri jiray qaybo ka mid ah ciidamada Soomaaliya, kadib markii uu ka carooday dilkii lagu geystay xerada General Gordon, saraakiisha ugu sareysay ciidamadiisa filla Soomaaliya ayaana wada qorshe beddelka Imaaraadka ay xiriir ula xiranayso dawladda Sacuudi Carabiya. Gratifa Dawnaysan Cabsi Abna ayaa ka jirta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxaana tan iyo markii ay soo baxeen digniinaha ay soo saartay safaaradda Mareykanka Heegan buuxa ku jira ciidamada dawladda, iyadoo dhanka kale la fasaxay sida xogu ay tabaxayaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha oo laga cabsi qabo in qaraxyo iyo weerar lagu beegsado. Ciidamada ammaanka sida booliiska iyo nabadsugidda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa la kordhiyey tiradooda, waxaana si gaar ah loo adkeeyey ammaanka dhowr goobood oo ay ka mid yihiin hoteelada ku yaalla xeebta Liido, aagga garoonka Aden Cadde, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale goobo kale oo laga cabsi qabo in weerar ay ka dhacaan. Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ah goobaha laga digayo in ay weeraradan ka filin karaan kooxda Al-Shabaab, digniinuhuna ay muujinayaan in xarumaha khatartu ay ka jirto ay ka mid tahay waxaa lagu wareejiyey dhagaxaan iyo jawaano ciida. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ciidamada ilaaliya. Sidoo kale cabsida abniye ee saacadihii la soo dhaafay ay gashay magaalada Muqdisho ayaa sababtay in dalka ay ka joogsadaan duulimaadyada muhiimka ahaa qaarkood, waxaana ka mid ah safarada aan imaan ku weeye dalka Mareykanka ka imaan lahaa maadaama safaaradda Mareykanku ay mamnuucday in shacabkeedu Muqdisho ay u socdaalaan inta digniintan ay jirto. Aagga madaxtooyada Soomaaliya waa halka ugu daran oo si aan horey loo arkin loo adkeeyey abnigeeda, waxaana halkaas habeenadii lasoo dhaafay lagu tuuray hoobiyaal dowladduna digniin xoogan ayay dhankeeda muujinaysaa, iyadoo sidoo kale feejignaan ciidamada la geliyey lagana cabsi qabo weeraradan in saameyn ay yeeshaan. Sidoo kale ilaalada safaaradaha ku yaalla xarunta xalane ayaa aad loo adkeeyey si looga hortago weerarada argagixiso ee ay sheegtay safaaradda Mareykanku in khatartoodu ay taagan tahay. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii SWL ee ku yaalla afaaf kore ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ciidamada dowladda lagu amray inay bedelaan kaartooyinkooda sugitaanka amniga. Sidoo kale dabagal iyo baaritaano xoogan ayay dowladdu samaysay si looga hortago weerar noocan oo kale ah oo soo laabta. Haddana khatarta amni ee jirta ayaa ku qasabtay dowladda in tirada ciidamada booliis militaar iyo la kordhiyo. Dhanka kale, booliiska Soomaaliya goor dhowr ay soo saareen ayay ku sheegeen in khatarta amni ee ka jirta magaalada Muqdisho heerka la filaya aysan gaarsiisnayn shacabka, ayayna ugu baaqeen in si caadi ah ay nolol maalmeedkooda u wataan oo aysan jirin wax khatar oo sidaas u sii weyn. Dowladduna ay waddo taxadar looga hortagayo qorshe kasta oo halis ay ku imaan karto. Si kastaba, marar badan ayaa digniin ay soo saareen dowladda Mareykanka kadib waxaa dhacay weeraro, inkastoo weeraradaas badankood aan lala beegsan goobaha ay ka digeen oo xarumo kale Al-Shabaab ay ku galeen. Gratif ayaa daawanaysan. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa aqbalay soona dhaweeyey codsi ay u gudbisay dowladda Soomaaliya oo ahaa in la helo ciidamo caalami ah oo bedela kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ADMIS. Dowladda federaalka ayaa si gaar ah Midowga Afrika waxay uga dalbatay inuu hoggaamiyo ciidamo caalami ah oo shaqada kala wareega howlgalka ADMIS marka la gaaro 31 Diseembar 2024 si loogu simo gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya amniga guud ee dalka. Haddaba maxay ciidamadan uga duwanaan doonaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ADMIS? Aqoonyahan lagu magacaabo Axmed Kaboole oo ka falanqooda arrimaha ammaanka gobolka ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ciidamadan ay ka bedelaan doonaan kuwa hadda howlgala. Waxaa aqoonyahan kan uu qabaa in ciidamada la filayo in la keeno Soomaaliya ay ka tiro yar yihiin kuwa baxaya ee ADMIS, ayna ilaalin doonaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda aana la geyn doonin saldhigyo fogfog oo gobollada ah. Tira ahaan marka la fiiriyo way ka yar yihiin ciidamada ADMIS, waxayna noqon doonaan ciidamo garab siiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ha noqoto
inay tababar siiyaan amaba xarumaha muhiimka ah ee dawladda ay sii wardeeyaan ayuu wareysigiisa ku yiri. Sidoo kale waxa hoosta uu ka xariiqay in ciidamadan ay caawin doonaan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya kalena shaqayn doonaan sidii si buuxda amniga guud ee dalka ay ugu la wareegi lahaayeen. Dhowaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay midowga Afrika inay kala shaqeeyaan sidii ciidamadan loo heli lahaa maadaama gabagabo uu yahay muddixilaadka ciidamada nabadilaalinta midowga Afrika ADMIS guud ahaan gabi ay faaruujin doonaan dalka marka la gaaro 23 Disembar 2024. Waxaana dawladda dhankeedu ay wadaa diyaarinta ciidamo kor u dhaafaya 4,000 askari oo laga rabo dhamaadka Disembar inay la timaado si amniga guud ee dalka loogu wareejiyo. Si kastaba, waxaa isha lagu wadahayaa dhaqdhaqaaqyada fila Soomaaliya ay ku dhisayso ciidamada wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Uganda, Eritrea iyo kuwa kale ayaana u tababaraya Soomaaliya ciidamadaas la doonayo in amniga guud ee dalka ay la wareegaan. Dhanka kale, waxaa dawladda federaalka Soomaaliya ka mid ah shuruudaha lagu xiray in guul ay ka gaartay inta la gaarin Disembar dhamaadkeeda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo habka dagaaladaas ay u maareysay dawladdu ay fura u noqon doonaan sida amniga loogu wareejinayo. Qaar ka mid ah dawladaha ku jira ADMIS ayaana waxa cabsi ay ka muujinayaa in Soomaaliya amnigeeda aysan ku filnaan karin. Dhanka kale, waxaa arintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dawladda Itoobiya oo xilligan dagaal siyaasadeed oo xoogan uu kala dhaxeeyo dawladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya halka dawladduna ay doonayso waddanka ugu horeeya ciidamadiisa laga saaro dalka inay noqoto xukuumadda Addis Ababa maadaama xiriirka siyaasadeed ee labada dawladood meesha ugu xumeed uu gaaray. Ugu dambeyntiina, dagaal qasaare geystay ayaa ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedkii Shabeelle, waxaana faahfaahinta ay ka soo baxayaan qasaaraha dagaalkaas ka dhashay. Dagaalka ayaa u dhaxeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulkaas oo ku dagaalamay magaalada Jowhar, gaar ahaan afaafka madaxtooyada. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iska horimaadka dhexmaray ciidamada, waxaana jira dhaawacyo kale oo la dhigay isbitaalada Jowhar. Waxaa la soo warinayaa in waxyeelo ay soo gaartay dad shacab ah, israsaasayntana dhibaato ay kala kulmeen. Waxa wararkuntaas ay ku sii darayaan in ay socdaan dadaallo dheeraad ah oo ay wadaan saraakiil ka tirsan ciidamada iyo mas-uuliyiinta heer Shabeelle oo ku baxay xiisadda, isla markaana doonaya in xaaladda la qaboojiyo. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka heer Shabeelle ee fadhigiisu yahay Jowhar, waxaana isku dhacan uu yahay mid cabsi badan abuuray. Horey sidaani oo kale, waxaa aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ugu dagaalamay ciidamada heer Shabeelle iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee danab walow markii dambe arintooda la xalliyay. Jowhar ayaa xaalad abni xumo wajahaysa, waxaana dhanka kale qeyladan soo saaraya siyaasiyiinta maamulka Cali Guud Laawe uu hoggaamiye ka soo jeeda, kuwaas oo ku eedeeyay madaxweynaha heer Shabeelle inuu gabay waajibaadkii loo igmaday isla markaana uu ku fashilmay hoggaaminta maamulka wax ka qabashada ama wax xasilinta amniga xarunta dowlad goboleedka Shabeellaan uu ku fashilmay oo ay had iyo jeer wajahaan shacabka ku nool dowlad goboleedkaas dhibaatooyin weerar toosa, qaraxyo iyo dagaalo intaba u dhaxeeya. Waxa weerarkan amaba dagaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay maamulka Cali Guudlaaw Xuseen iyo sidoo kale Hiiraan State oo ay dagaalo toosa dhex mareen. Haddana la sheegay Cali Guudlaawe uu ciidamo fara badan ku sii daabulayo magaalada Beledweyne, waxaana jirta cabsi ah in mar kale halkaas lagu dagaalamo. Guud ahaan, intaasi ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawada dadka marka ugu horeysa ee channelka soo booqatay ugu soo biir subscribe dhow si share gara saaxiibo badan si u gaaro. Taani kulanti dambe, maana Allah.